xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Sheikh Usmaan ayaa waxa uu maanta jir gudoomiye shirka bilaha ah ee u dhaxeeya taliyaasha booliska Jubbaland iyo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxa maanta ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee taliyaasha booliska sida taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose Gaashaan la Sare Sidiiq Maxamuud Dhogor, taliyaha qaybta baarista dambiyada iyo dhammaan baaxda garsoorka Jubbaland. Kulanka ayaa waxa maanta diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta howlaha cadaaladeed ee loo haya bulshada, xoojinta wada shaqeynta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliska. Kadib markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa si guud warbaahinta uga warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Sheikh Usmaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1-3-2022 waxaa noo qabsoomay shirkii bilaha ahaa ee u dhexeeyey xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska. Waxaa ka soo qayb galay shirkaas dhammaan xeer ilaaliyaasha ka howlgala xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaasha booliiska sida taliyaha waaxda baarista dambiyada iyo dhammaan baarayaasha ka howlgala maxalliga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, taliyaha booliiska ama taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose iyo dhammaan taliyaasha booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa shir bilaa ah, loogana hadlo wixii caqabado markaa taagan si loo xali lahaa, wixii horumar oo la sameeyey si loo dardargeli lahaa guud ahaan, sida shaqada loo dardargeli lahaa. Maanta si qurux badan buu noo qabsoomay, qodobo badan baa maantana loogu hadlay. Qodobadaas waxaa ka mid ah in warqadda taarka la yiraahdo si dhab ah loo dhaqan geliyo, si dhab ahna loo isticmaalo. Warqaddaas waxay ahayd warqad la isticmaalo oo hore maxalliga booliiska ay kusoo wargeli jireen xafiiska xeer ilaalintu, laakiin gaab baa ka jiray in gaabkaas halkaa laga saaro. Waxaan kale oo maanta laga wada hadlay sida maadaama ummad loo shaqeynayo, bulsho loo shaqeynayo, adeegna loo qabanayo inuu yahay adeeg cadaaladeed, adeeggaas cadaaladeed uu noqdo adeeg cadaaladeed oo hufan oo waqtiga ugu habboonna ay ku helaan. Waxaa kaloo lagala hadlay oo lagu hadlay oo isla soo qaaday baarayaashu in kiisaska ay baarayaan oo gacanta ay ku hayaan ay si sax ah oo hufnaan ku jirto oo aada loo hubiyey, loo soo taxadiray ay baaritaanka u sameeyaan. Waayo kiisku baaritaanku wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu horeeyo ee kiiska ee arrimaha cadaaladda ay ka bilowdaan. Hadday baaritaanku wax ka khaldamaan, waxaa wax ka qaldamaayo go'aankana waxaa soo baxay go'aan khaldan. Halkaas waxaa ku baxay cadaaladdii la raadinayo. Taas aada baan iskuul qaatay oo diiradda lagu saaray. Waxaana baarayaashu lagu dhiirigeliyey, lagu adkeeyey inay arrinta ay noqoto arrin dadka ay u adeegayaan si hufan oo xushmad ku jirto, wanaag ku jiro, oo sida ugu habboon inay shaqadaas ku qabtaan. Xafiiska xeer ilaalintuna waxaa loo hadlay maadaama ay hagista baarista ay leeyihiin xafiisku, xeer ilaaliyaashu arrintaas inay ka howlgalaan oo si ay sida hadda u wadaan dardar geliyaan oo ay baarayaashu ku hagaan mar walbo kiiska ay gacanta ku hayaan. Nuur Muxyiddiin Cali, Telefishinka Caalamiga RTN, magaalada Kismaayo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.